dariskaaga ma waraysatay, yaa xala saxuurtay, yaa shala afurin, gurigaaga hoos ka xirataa, nuucii aaragtid baa laguu sameeyey, wixii kaasoo harana beri subaxba ariga bannaanka iyo lo'da loo tuurahayaa, qoyskaa kugu dhegan waxaa laga yaabaa biyo inay ku afureen iyo timir hadday u badato, xalayna waxay ku saxuurteen waayeen, aadan maalinna aadan weydiinin. Deriska warayso, qaraabadii la xiriir, kuwa jooga halkan, kuwa jooga tuulooyinka, kuwa miyiga jira, la xiriir. In badan baa waxay leeyihiin telefoonkayga hadhow tabaranahayaan oo iga harimahayaan. Waa bakhilnimo meesha ugu dambaysa wey. Hadday telefoonkaaga bartaan oo ku soo wacaan, haddaadan waxba u heli karin alkalimatu tayyiba sadaqa, kelimada wanaagsan oo aad tiraa walcala khayr allaha ku siiyo, waxba kuuma heli karo. Soo ayada laftigeedu sadaqo kumaaha. Haddayse ku soo wacaan oo ay wax ku bidahayaan oo ilaahay kaa dhigay qof wax la bidahayo, ma ilaahay ku shukrisid oo aad siisid? Xoogaa timira oo carabi ay keentay, ama waxa weeyaan hal nin oo ganacsada ah 10 masaajid 20 masaajid kartooma uu geeyey, adigii qaniga ahaa gacantaha u dhigan, adigu maa geysid? Hadduu asagu qaarada ka soo safriyey sadaqadiisii, kuwa ku hoos jooga adigu maa siisid? Maxaa iimaanka kaa qaada? Maxaa ku gaarsiiyey heerkaas? Qofka wax haysta uu ilaahay ka baqa. Xilligan xaalad adag baa lagu jiraa, dadka u naxariista. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man fattara saa'iman kaana lahu mithlu ajri ghayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay'an. Qofkii afuriya qof sooman ajarkiisa oo kale ayuu leeyahay. Kii soomanaa oo u afuriyeyna ajarkiisii wax un laga nuqsaamin maayo, wax laga nuqsaamin ma jirto. Adiga marka haddii qofku afuriyo iyo haddaa adigu cunnada intaa samaysatay aad cunnadaada gacantaada ku samaysata ku afurtid, ajarkaaga nuqsaamaya qofkaa ku afuriya ma jiro, ajarkaagu waa buuxaa. Laakiin qofkan ku afuriyey wuxuu helahayaa ajarka aada heshay oo kalu helaya. Weliba qofkaas aad afurisay hadduu yahay qof ahlu khayra oo taqwa badan oo khayr badan oo soonkiisa ikhlaaskiisu ziyaada yahay, ajarkiisi oo kale lagu qoray. Ajarka isagu u helay oo kale ayaa lagu siinaya. Maxaad u malaynaysaa qofkii afuriyey 2 iyo 5 iyo 6 iyo 100 qofka afuriyey ka war bishaan oo kale qofkii ilaahay uu wax siiyey? Hadduu horay bakhiil u ahaa, bakhiil ma noqdo. Hadday wax u dhaqan yihiin, wax un hadday u dhaqan yihiin, bakhiil ma noqdo. Dad badan baa shaqo la'aan la fadhiya, cudurku saameeyo ku dhacay, maalin walba meyd baa la sii daldalayaa, agoontii baa farihi ka badatay. Adiga wax haysta fursad bay kuu tahay dadka masaa'ibtu ku dhacday inaa ilaahay dartii ugu gurmatid.